gudashiina way u basaasayeen inuu basaasiin un bay ahaayeen oo cali caarif waa la garanayaa iminkana sama taro waxay samaynayaan waad ogtahay mogta sax laakiin waxaan kuu sheegayaa waa kaasii baxayaa laakiin guul baad gaadhay markaad taataabatay aad xubnaha ugii taataabatay dhiigga taataabatay maanta soo baxay wuxuu day ka hadlayana waa adiga arkay war maxmaar baa waxu taraysan imankan maxaarkii buu buuxan jabayaa abta waa kii ku lahaa maxaad u qaban kartaan islaantani maxay u dhiman weyday de ilaahay baa dadka dhammeeya e ma inay dadka wada dhammaynayaan bay moodayeen markay garbaciisa dadka dilayeen war waxaan waa cawaan dee dadba maaha inaa cawaan yihiin waxaan ku gartay afti abaynaadir waxa weeye ciisa way israacay soomaalina way israacday way because soomaali markaan nahay aan ka imano qabiilkayga waa ciise anaga soomaali baana la dhalatay iyaguna wogi waa dinaakilo meel iskama soo galaan ismana yaqaaniin laakiin kililkoogii oo dhan bay axmaara la wareegtay awalarbonba xukumo mooyaane hadday madax xafiisee tahay hadday dowlad hoose tahay iyagaaba qaatayba ma garan nimanka axmaarda anu laba yaabay waxay ku dagaalamayaan kililkoogii bay ku dagaalamayan wa afarbo ma labada kililkanba because miseeniyadooda ma qaataan abti waa la og yahay in dadkan ta tamar la maaha iska keen celinaya maaha laakiin dhibaato taalama ku sheegaa waxa weeye shalay marka etoobiya ay u hirinaysan ayay etoobiyana anagu ma odhan karnay maanta xamaara oroma oo badan mas-uuliyaddii 900 ciidamada ministri waa oromay waxa weeye anagu digniintaan u diray waxa weeye waa naga joogsada dhiiggaygu nima qabto dad islaamaan nahay anagu dhiig ma daadino na daaya haddaad na dayn wey waabad na dayn weydeenbe de wax iska celiya bas dhantayabti aad iyo aad baad umahadsantahay jazaaka allah khayr abti farid waa inaga arkaya dhalinyarta dhalinyar baa waxbedisha ee soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa cadowga inaan la dagaalanno kii af xabashika ninkaas waxaan nii sheegi lahaaba wiilkaas soomaaliyeed ee gaar ahaan ciise ee deegaanka city kasoo jeeda etoobiya kasoo hadlaya wakaa inii sheegay halganku halkaa baan kasii wadaynaa hadday iyagu af xabashi ku hadlaan dee anaguba kuwa af xabashiga yaqaano waan leenahay kuwa tigreega ku hadlaan leenahay kuwa oromada ku hadlaan leenahay inaan haldi garanaynin inaan maxaa idhahdaa dad waxba aqoon af xabashiga aqoon bay noo haystaan dad ay ka hadal badan yihiin bay noo haystaan waxaad samaysaan ba danaakiloy soomaalidu waxay tiraahdaa wataa gedadii faraskiina wakaaye isku keen soo saara xaarkana xajista amba dadkiina guura ku dhaha amba fadhiya ku dhaha meeshan weliba ninkan wuxuu yidhi uu markuu la hadlayay ninka waxaan nii sheegayaa dadkani inta qofay naga dileen xaggee lagaaga dilay gawaani baad joogtay oo geyi soomaaliyeed ahaa oo dhul soomaaliyeed ah oo lagu oran war dhulkan annagaale ma degi kartid waad iska degtay guryaad ka dhisatay dadkaaga lama dilayn ayaa ku dilay halka lagugu gumaaday ee lagugu sameeyey maxaa la dhahdaa ee lagugu dilayay halkay ku taalay noo sheeg gawaani baa ugu dhoweyd oo dhulka soomaaliyeed ku taalla hawaash soomaali baa lahayd samara soomaali baa iska lahayd dhulkaa oo dhan markii lagu dejinayay waxaa la yidhi war dhulku inaga badan yahay waana dad islaamiya daaya adiguna maatidii baad xasuuqday oo dowladda etoobiya soo horkacday de maanta iska celi wakaa maanta jaranaalkiinii ugu weynaa ee new booliska haystay wakaa isagoo cawlan oo qaawan oo boor leh de nimankii geesiyad ee soomaali galbeed farda awliyo iyo nimankaa gundhataale ee weligiinba nitumaayey iyagoo xoolo dhaqata ah shacab ayaa doonaysaan inaad laysaan dhulkoogana qaadataan oo gardaron inagu heliyo xaqii baana feeraha ka dilaacay mar walba ilaahay dulumka in yar buu shaqeeyaa in badan ma shaqeeyo way baaba'aa dulumku waa baaba'aa aqli ma lihidna danaakilo muslimna waad sheeganaysaan dadkayagii aad xasuuqdeenna si aad uga hadasheen baad ku leedahay weliba waxaad ku celcelinaysaa islaantan aad waraysanaysa ninkan maxaad u qaban kartaa inaad wax loo qaban doono iyo inaad sii noolaatid waan arki doonaa inta aad neefsanayso eed hadli karto hawaash guryaha kusii dhex dhuumo magaalada la yidhaahdo maxay ahayd casiti hawaash deegaanadiina aad degan tihiin sii fadhi waa intaan gacanta kugu dhigayno annaga ambaha ku dilno amba geedan kugu xidhxidhno annagay noo taalla waxaan arkayay ninkii cali jibiler ee sakhraanka ahaa markay dee dhirbaaxadii ku dhacdo sakhradii ka dhergay wuxuu soo qorayaa kelmada caya cay maxaad ku bedeli adiguna waan kula joognaa yurub wallaahi oo billaahi oo tallaahi naagaan nahay kuwa beljiga joogaan la hadlayaa kuwa raggiini haddaba soomaaliyeed gaar ahaan dadka ciisaan la hadlaya nimanka wixiiniyo weyne mucaaradka iska dhigaa ninkii halkaani wada keenay buu ahaa ee cirdigiina caayayay cali jibiler
حتى أنا جو حاوقة بيننا تركي وحبا حاوقة بيننا ما واحد كري ويدين إن على جبل رزق علسان لفي نماذج علسان نك النعاي استريميست نقول إنه جو برجك كوبا النال نك قريقة قاطي واتقانان حيركا يربطا أنا مو إلى جوجو ولي بأنو كم حرايا والله ثم والله إنا نفانين تي إلى هم بنو كدرين ماش هيدون تهيل جردو الصقي حجر با أنا ديار بانو هاي حبس ديار بانو هاي دمشق ديار بانو هاي داوع ديار بانو هاي واي حلك المسو فلسطين نينك قلبيات كود دمانا يا أنو كمن نفيعني كما نفتيدو كما فيعنا نينك الصوماليات قد دمانا يا دي جيج الصوماليات كمن نف كم نفتيدو كما فيعنا كمن مال بدني دتك كما سريو حلك كود دمانا يا ولي بكل دمان لها والأقل واحد كده رأى رجباتيني بل نفتي مي أندافع على جبلر إنه عيسى شجعنا يو ما تديني عروتيني لوكيني دل أقو ما ضلها وميت كجبلها قد عجلدي عيسى قدت كده قال لي يبرك وقري قري جيبك سوريه سدوا نيجا سمعت بيحكي رمك أنا أقول حاجة بيلي جوجان أضيق حتى صفيرك كوحنا إني دليتي وعروسيه هو إيمانيه إيه هالجمي دي ما ضم قشان ما أنتوا فنان كأي كسوك هي جبو يعني إيطاليا أي في زاوية سمين وفنان كحالك إيمدي تيجادي تي أنا حاب حبضة مع حالك اللي جش يجيب بجرة ودولة ده إنه دولة ده هي لا نيم أنا فانا يا أنا ضد كده كمية يجو قالوا ده جوري يجو ما يحنايسه لكن عدالة دم تقنين صينية وحبرته وحبرشري إني مصيدة أنا كده ضم علي جبل روح وكو ترى قالي حداد بيت كاس جبته وجبل يا وبابا يا عفر ويا بابا يسا هو بيس أكتر ما الأدب هذا الجلسة بالله هو وصع على اليوم مخسين كي راي أن حال راي سخرد كو عبيسي يا قرد جبل أرتد كو عبيسي بعد إيمان دو تابيس ليه لكنك أنا كهريني وأنا جوي فالله وبالله إن أنا نوح نجيبين أطلع حد أدالد وحكي قبنا ويدنا أنا جا وحكي قبنا إن أنا جا أنا جا وحكي قبنا يا dadka ay arkaano fan kama dhiganaayo waayo ninki sinnaantaade ninki sinnaantaade diida sariintii sidid metisa boqola inuu anaga nalaayo oo kunugu maxaa raadayay dadkoogii buu dhameeyay baan u sheegay maanta dhabarkay ka jabeen meel ay galaan bay leeyihiin kolba sidoo u saxraamo ay xashiishada u cabo hadla kol u yiraahdo dad muslimiina marna u yiraahdo in ilaahay uu nacay war wax ilaahay nacay oo saxraan ah oo wada saxraan san oo mareeyta ku dhashay oo hooyadood iyo aabahood iyo walaashood iyo gabi isku wada taga oo xaraan iyo xalaal kala aqoon waa dadkaad ka dhalatay awaanta ah ee magaca afar la baxay Cali Aaraf Dabidi danaakiladan qaqaawan daayeerka buuri waa wixii daayeer ah ee daayeerka biyaha la caba ee vulkaniga dur jooga waa adiga iyo walaalahaaga iyo awlaadaada iyo gabi ee wada saxraasan ee doomida cabaaya abiini aan daqawanta in dhashay dhaqanka xun leedeen ba wasee wardad ba maaha wax ma waxaan la noolaan karnaa ma waxaan Jabuuti la si qaybsan doonaa Jabuuti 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 aanale anoo Soomaaliyaale markoo hoos loo dhaadhacana anoo Ciise lacagta sameystay oo cananka sameystay oo qaranka sameystay maxaa sameyn kartaan had ka qaban kartaan awaayay qaqaawan ee daayirka biyaha la cabisay ana dadka dhigay Soomaaha inaad ila tirsato waa abaalkii weeyey balanna waxaan ku qaaday dadka Yurubta jooga haday Beljiga aad moodaysaan inta nila joogta Beljiga dadka Soomaaliyeed hadaad moodaysaan dhulka joogtaan wir wir ilaahay baa ku dhaartay xiniya ku hadlaya wir hadduu ilaahay ninniga dhigay sugeel ma dheere haafti ha ha ku soo ku soo haafti ma kan runtaad u sheegtay kowde ha dina kiladu maani sababtoo ah sama taro ma ku sheegani oo waagi hore dadkeenu waxa la lahaa dadkan waa dad islaama nagu dad baan waxbaan xeerinaynin laakiin nimanka waxba way xeerin waayeen sabab la socota sax haddana maxay la ooyaan waa ay leeyihiin oo ila leeyihiin nimanka waagi hore dad awa ila iyo erar baan anagu lahayn war haddaad waxba aad leeyihiin waxba leenahay waxas ka daayo wax weydi dhibta aad sameysteen way ogeyn dhibta ay samatarro nimanka geysteen Itoobiyaana maanta badbaadin karimayso teedii ba haysata adiguna waad ku dul dhaaftay sababtoo ah iska da maanta alxamdulillaahi rabbil caalamiin waqti uu ciise iyo Soomaaliba halkaan joognay aad ogeyd baad hadli jirtay mugti waaba maanta ka
كان مارتي بلجيك جوجي يكون اسكتاغارينكي ما حشوني سراكيشو دي بنجلبا وجوجيني اك انت انجلبا جوجيني اونق قبرنا سيدي اريغا اي ولي بهاتا اي ددكو اي بن يم وشاقين اني ليين ها وحبان قبرنا يوح افريرو ما درتي بشنقول انت سو قبتين اي شورتو سو حران اي ليين وان قبرنا الموقت روح اني شاقيا عمفري عمفري والله بالله ترابين بد موسي Somali waxay ku hawooneysaa ay tagaysaa ila gowani ila yimile inigu waxaad ka hadlaysaan saddex magaalo saddex magaalo inaan isku yimid moodi anagu waxa soo cishinayna awash waxaan soo cishinayna magaaladeedii mille magaaladeedii gowani because gowani way goor daaya leedii ugaaskaygi iyo culimada markay isku tageen bari waan imka halka u dhaafina wad ka badbadisan aan faray wad joogsan weydeen alxamdulillah rabbil alamin واني فاهمي صومالي واني فاهمتي عيسى واني فاهمي تبال ما توحيس كعليا مروا البها حسو قادنين سمتر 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 وسمتر وصنطة عنفرت كإلمي في سوي إلهينا واحان دونا ناينو إرمي قاير رجو عديق إيو كواب بدون أو قديد عيسى كحال الله ويكوين تايولي بسمتر وما فاهمتي صح حال كان أقوى دين عذر قالي كوى النواد كأتكاتي وانت كد بجرتا وليبا وحكي يا بينين بقى سمتر حقو وحكي لا بيسلين وسمتر ملول أنا أشجع عود جوكسو سمتر ملول بوك جرا دولة جبتوا كده حجرا عيسى سومالي وكده حجرا دولة ديجان وكده حجرا ملول نكجر المجرو سمتر لعكو مقاطو وحركة وصفريستو إنه تركي ودفاعيسن أو سوماليا ودفاع قد يدنو يكوانت لكن كما قلنا على مر على مر في توتال كاتيجو أي سكر قليل أي إنتي يربطيجو دي مو تجو ماشة الدنيا إما حبدا إسكودي جو متي كرا واي بيكوس يا ديروس تحيي تمنجرة لبيه تمنجرة أفريه تمنجرة أيال السيا نيمان سيد تمنجرة يتطوع تمنجرة كتمنجرة صح تاسو كوكب الدوين فرق النور حي وقتا أنا ودي مشتاق كما عبسون ما قرأت صح دمشق جديد ماينه ما انت وادبتي سومالي دوري هو هستي ما انت وادبتي وحين نجي تاجن تاي إن صدق جديد ما قال قلما فدرال كنا وحبني تري مايو هو نوجنا هاي يتو بيه مكاد يسوى ساعة ساعة بانلاش عنا بيكون شو حال جيدي عن فرتا نيا هو أنا ونيمة نجمع كم كرينا لي سومالي سمعت ربنا يالسكشين هذا ما أنت أنا قوانا دجالا بسمعنا سومالي لمر جوكسني بركة حاوي نجا سلا ديال سان يال ويجي haddii nafuuga iyo iyo rismaatidooda ay u turayaan idulkooga sabatro waan ka sii baxayay waxa way abti aniguna soo gaabinay inaan dheerana ma adiyat bayniga maqliya waran waa waajib saaran anuu qofna kama rabo ilaahay xalkiisana iyo quraankiisa iyo diintiisana inta haysato way fahmiisa war ilaahay wuxuu ku yiri hadda sadaqad la baxaysa intaada u bixi anigu billad iyo halgu amaano iyo maxaa jira ay waabu wax taray waxaan waa waajib saaran waa dhalkaygi waa ummadaydi waa jiirkaygi waa dalkaygi waa diintaydi waxa lagu soo duulay ka dhimanaya markuu dhimanayo ayuu dhimanaya anigu ii dhimanaya ilmahan dhali doono u dhimanaya dhalka ilmihiisa ilmihiisu u dhimanaya ka inta garan waayay ta waxan kala oran karaa imi jirtaa anigu anuu ninna kama rabo amaan ninna kama rabo inu wax ii sheego iraahdo war waajibkaaba ku saaran wixii waajib saaran diyaar baan u lahay anigu ummada Soomaaliyeed iyo diinteeda iyo dalkayga iyo dhaqankaygaba inaan intan karayo ku anfaco ummada wax ma dheeri dadka kama aqli badni hal laga sheego malihi war waxana waa waajib weeye maxaad ka cabsoonaysaa anigu kuma lihi qabiilna anigu kuma lihi dad islaam iyo gaal quriyo iskugu dhiib ilaahayna kuma ogolo gaal iyo muslimba sida la sheegay gaalada laftigooda bibelkooga waxa ku qoran sida maxaa weeye ahlul kitaab ku ahlul kitaabka ku caawanta ama inaanan la diin bil aadanka ina dhiga bil aadanka la xalaashin waxa ku kala duwanahay uun diintan xaniifka nabi maxamed ilaahay ilaahay san ilaahay u haysana ilaahay u haysta san ilaahay u garanayna inuu abuuray u garanaya laakiin way meel xun oo fool xun bay socdaan oo sheeydaan bay la walaaloobeen iyagu alla hasu hadiyo inta ilaahay bidow ugu tala galay ba jannada gasha inta ku cadaabeyna ilaahay isaga garanay anoo waan u duceynayna ummada islaamka adaaya lagu kari waay masajidi ba ugu galanay dadka ku guurayeen
wuxuu la soo fadhiyaa iminka sideed noogu cadeysaan war waxan xabashi ma sheeginay ilaahay baan nila dagaalamaya oo carada nila dagaalamaysa samada niniga habaaray al-umar ba maatila samada ciisa laga habaaray wixii samada laga habaaray waa wixii xalaal iyo xaraan kale garanay ee hooyadii ka dhalay hooyadii miya nicaayaya wallahi u billahi waa ilaahay waa imaqlaya salaad bay ii gaadhaysay aad baan nii salaamaya aadayaal salaada shaaciga tukanaya inta wanaagga jecelna waxaan u sheegayaa mar walba ilaahay ninka xidhiidhkiisa haysta ee ilaahay caabudaayey wallaahi ilaahay waxba lagama qaado waxna ma waaya adduunyada dusheeda ma baahda waa ilaahay ilaahu baahi bini aadan ha nabadin ku ducaysta oo ilaahay xalkiisa ilaahay ogaada inuu mar walba ilaahay wax bixiyo bini aadan waxba kuuma hayo waa sidaa wey aad baa haddaad dhimanaysidii haddaad noolaanaysana ilaahay baa wax dila hub hadduu wax dilayo imise sana la leynaya dadka suug baa lala dhacayay salsool baa lala dhacayay may dhammaadeen intuu ilaahay ugu talagalaa dhimatay gacantaan uula tegaynaana gacanta haddii toole reer jabuuti baan isku nahay walaalaan nahay abbaayo jabuuti boos adanni salaam.